mahadsantihiin saxaafaddu waa mahadsan tahay waxaa maanta hadda soo gabagaboobay sidaad arkayseen shirkii golaha baarlamaanka uu codsaday madaxweynaha shirkii sida uu dhacayna waad arkayseen madaxweynuhu wuxuu warbixin ka bixiyey actuali madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 48 saacadood baa ka hadhay muddo xileedkiisii wuxuu warbixin ka bixiyey dhacdooyinkii soo dhacay dhammaantood fashilka ku dhammaaday waxaa muuqataa in uu waddanku u baahan yahay badbaado aniga saaka waxaan ka imid dhuusamareeb oo shirkii dhuusamareeb xaalkiisa si fiican baan ula socday shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday si aan qurux badnayn iyadoo oo dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland ay sameeyeen tanaasulaad aada u badan meelo badan ay ka dhaqaaqeen meelo badan ay soo jeediyeen options lagaga gudbi karay caqabadda taagan laakiin xaqiiqda dhabta ee jirta waxay ahayd goobjoog baan ka ahayn shirkaas bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii in madaxweynaha jamhuuriyaddu hadda waqtigiisii dhammaaday uusan ka tanaasulin hal qodob mararka qaarkoodna saxaafaddu ay la socotay in horumar laga sameeyey shirarka bilcagsi horumar kasta oo la sameeyo iyo qodob kasta oo hore loogu tallaabsado maanta lagu heshiiyo madaxweynuhu ciddii la tashanaya ma naqaano taleefoonno inuu diro iyo in cid kale u imaanaysa ma naqaan wuxuu markiiba la imanayay caqabad ka duwan wixii lagu heshiiyey waxaan rabnaa inaan shacabka soomaaliyeed u caddayno mudane maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha oo saacadaha soo socda wixii ka dambeeyay loogu yeedhi doono madaxweynihii hore in uu diiday haba yaraatee wax tanaasulaad ah uusan u soconin in doorasho la qabto uusan doonayn in doorasho la qabto maantana qorshihiisu waxa uu ahaa inuu muddo kororsi halkan ka raadiyo laakiin marka la arkay dareenka xildhibaanada shucuurta taagan iyo xaaladdu meesha ay marayso isla mar ahaantaana uu guddoonka la tashaday ayay caddaatay inaan la keeni karin meesha waa ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu ku dhawaaqay inaan muddo kororsi lagaga hadli karin halkan haddii lagaga hadli lahaana waxaa ka dhici lahaa wax taariikhdu ay qori lahayd ayaa ka dhici lahaa waxaan rabaa inaan intaas ku daro shirkan maanta wuxuu ahaa shir wixii lagu talagalay aan laga sheegin oo lala noqday markhaati waxaa ka tihin idinka saxaafadda in laydin diida saaka shirka inaad timaadaan waxay ku timid shuruud iyo soo jeedin xubnaha baarlamaanka ee sida saxda u fakeraya ay maxaanku idhaha shuruud ka dhigeen in la keeno maxaanku idhahdaa saxaafadda horta si loo tebiyo waxa dalka ka jira iyo dhabta ah waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka soomaaliyeed bulshadii qoladiinna saxaafadda ka shaqaysana la rabo inaad tebisaan exactly waxa dalkan ka socda iyo sida wax u socdaan dalkani doorasha inuu aada weeye berrito bishu waa 7 habeen dambe oo axada ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa u dambaysay madaxweynuhu wuxuu ku dheggan yahay wax aan shacabka soomaaliyeed loo fasiri karin haddii loo fasirana aan macno badan u samaynayn ayaa qarankoo dhan inuu u dumiyo ay tahay waxaan rabnaa inaan idinku boorino inaad soo bandhigtaan xaqiiqada dhabta ee jirta meel kastoo ay tahay intaas inaad soo bandhigtaan waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto gobolka banaadir annaga waxaan aada u taageeraynaa gobolka banaadir inuu helo xuquuq uu leeyahay laakiin marin habaabinta iyo meel aan xuquuqdoodii jirin in loo diro shacabka gobolka banaadir aadan uga xunna waa ku faraxsanahay odayaal badan oo hadlayay fahmay dhuusamareeb baa hadda laga yimid guddoomiyihii gobolka waa joogay waa laysugu wada yimid madaxweynuhu wuxuu isxiixay hal mar ma soo qaadin hal mar ma dhihin gobolka banaadir taa waxay ku tusaysaa waxyaabo kaadh ahoo iskeeb ahoo lagaga boodayo gobolka banaadir ama la rabo shacabka in lagu bannaan bixiyo saaxiibkay cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan u soo jeedin lahaa xuquuqda gobolka banaadir inuu sida ay tahay u raadiyo sida ay hadda tahay waa dhalanteed iyo propagando iyo kambayn keliyaa laga rabaa inay noqoto marka waxaa la rabaa in loo laabto in xaqiiqda la aado mar kale iyo mar kale waxaa idinku boorinayaa saxaafaddu soo bandhiga xaaladda dhabta aad baa u mahadsantihin shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa
in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.